gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan gedguro, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada, taliyaha guud ee booliska magaalada dhuusamareeb, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga, hoggaanka dhallinyarada magaalada ayaa deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud u gaaray xalinta khilaafka dhex yaalay bulshada deegaankaasi. Ujeedka safar ee mas-uuliyiintan oo ku aadanaa arrinta khilaafka ayaa haddana waxaa weheliyay in bulshada halkaasi ku dhaqan kala hadlaan, in iskaashi laga sameeyo dhinaca ammaan ee deegaanka Gadoon oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galgaduud. Gudoomiyaha deegaanka Gadoon ayaa in kulanka uu muhiim ahaa waxa uu tilmaamay xadka ay gaarsiisan tahay abaaraha xilligan dalka iyo deegaanka wajahay. Degmadan Gadoon waxaa hoos timaada in ka badan 60 tuulo ayaa hoos timaada oo ku hareereysan. Waxaa jira deegaamo ilaa iyo mataqaanay 150 kilomitir ayada ka sii xageeya, matoor male biyuhu dadku ay ka cabaan. Muddo 2 sano dadku waxay ku jireen abaaro oo roobkii lama helin. Biyaha hadda meeshan aan taaganahay oo Gadoon booyad biyaha waxaa lagu keenaa $150 oo dhismire looga keenaa iyo marirgur. Waxaa jira deegaamo kale oo ka sii xagee intaas ka badan oo ilaa 320 biyuhu ay ku tagaan ayaa jira. Dadkaasi qayb ka mid ahi way soo qaxeen, waxay soo galeen degmada Gadoon iyo xoolihii ay ka dhammaadeen. Intii kale oo mataqaanay ku hartana hadda xoolahoodiina aysan naf lahayn, dadkuna aysan wax u hayaan, ayaga aysan jirin xoolihii awooda aysan u lahayn aysan jirin. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha deeqda bixiya nooc kasta ay yihiin, haddii NGO yihiin, haddii kuwa maxalli yihiin, dowladda galmudug, dowladda federaalka, gobolka, maamulkanagu uu hoos tago, dhammaan waxaan ka codsanayaa cid kasta muxsininaha wax bixida, dadkaas abaaruhu saameeyeen inay la soo gaaraan biyo dhaamis iyo deeq bini'aadnimo. Abshir Cabdi, Abshir Reysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.